wajigii labaad ee safarkii uu kuurgelinta iyo xogaal noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ee uu ku marayay barasaabka gobolka Togdheer iyo waftigu hoggaaminayay ayaa gaadhay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Qoyta, Kalbarre, Boorle, Ceeldheere, Gabagabo, Booraamo, Faqaayub iyo deegaano kale oo tiro badan oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Waftigan uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Togdheer oo ay qayb ka ahaayeen Mayor kuxigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, isku duwayaal iyo qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer. Waftigan ayaa deegaanada ay marayeen warbixin ka dhigaysay dadka ku dhaqan deegaanadaasi baahiyaha ay ku sugan yihiin. Waxaanan uga warramaynaa wixii ka jira degmada oo iminka ay u weyn tahay abaartu. Abaartu waxa weeyaan marba in bay joogtaa. Iminka abaartana waxa weeye waa mid xaaluf leh oo xaaluf baa jira. Farasaabka gobolka Burco waa maalintii saddexaad ee uu yimaado Kalbarre. Waana nin si firfircoon oo sugidii cadaaladda inoola shaqaynaya waxna inoo qabanaya degmada Kalbarre. Wasaaradda biyaha waxay inoo sameysay ceelka. Deynamadii baa jaban. Maanta deynamadii baa jaban oo naga fadhiya. Waxaan u leenahay haddaanu nahay reer Ceeldheere maxamed cabdilaahi ibraahim oo ah barasaabka magaalada gobolka Burco, waxaanu leenahay abaaraha jira oo abaaraha dee Somaliland-ba ama gudaha Ceeldheere biyo naga aroor. Waxaanu ka cabi jiray ceelal, ceelashii waxay ahayd 18 baac, 18 baac dhib baanu ku qablay markay biyaha lahaayeenba. Iminkale waaba ka weynay 18 baac. Degmadiinnii gebagaba weeye, Ilaahay baa mahad leh. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland. Annagu dowladda ka caban mayno, waanu soo dhaweynaynaa, wax badanna way noo qabatay, wixii naga dhimandha halkan aanu ka sheegaynaa. Bil walba dawo bilaasha, buskud diiq, raashin, gaari buuxama bil walba yimaada dowladda Soomaaliland baan ugu mahadnaqaynaa. Layrkii iyo wax walba way leedahay. Haddaan dowladdu keenin, hay'ad ku imanaysaa ma jirto. Reer Gabagabo wagaada, haddaan dowladdu keenin, hay'ad ku imanaysaa ma jirto. Dowladda ayaa amar bixisay oo waxaynu halkaa bil walba ka qaadanayno amar ku siisay in la geeyo. Dadka gabadha meel ku bukoota halka xanaanada la keenaa, waxaana muhiim oo ka maqanuun ambalaaskii lagu soo qaadi lahaa dadka xanuunsanaya. Waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar labaad waxaan idinku soo dhaweyn degmada Faqaayub. Waxaanu aada ugu faraxsannahay waftigiina ballaaran inaanu halkan ku soo dhaweyno oo aanu aad iyo aad ugu jeelanayn oo muddadan baanu saadaalinaynay. Ilaahay unikiin soo gaadhsiiyey ku soo dhowaada degmada waa nabad qab. Aad iyo aad baan u nabad raxmadiina waayna dul joogtaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmadda inoo shubo. Geesta kale, mas-uuliyiinta golaha deegaanka Burco, isku duwayaasha lamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay baahiya ay ku soo arkeen deegaanadaasi. Safarkani wuxuu mudaaran yahay ukurgalkii abaaraha, xaaladda abaaraha ee soo wajahday gobolka, in xaaladda dhabta la soo ogaado iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ee ay degmooyinku leeyihiin. Waxaa aad noo soo jiitay wax wada qabsiga quruxda badan ee ka muuqda magaalada Gabagabo. Fadlillaahi alxamdu, waynu aragnaa ee hay'adihii laabihii dowladda ee faraha badnaa mid walba cabashadii si wanaagsan oo dowladnimo ka muuqato oo sharafi ka muuqato ayuu uga warramay waxqabadkiinnii. Taasna waxaanu doonaynaa inaan ogaano xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta iyo magaalooyinka kale aanu soo maraynaba. Runtii guddoomiye warbixin wanaagsan buu halka ka jeediyey safarkan intii aanu ku guda jirnay. Runtii waxay idinka muuqatay idinka deegaan ahaan marka laga hadlayo deegaanka qurux baa ka muuqata oo raxmaadkii eebbe oo ku dambeeyey baa ka muuqata. Alxamdulilah, Ilaahay kaynu suganana haynoo soo dedin. Degmada Qoyta aynu joogna waa beeraley, waana beeraley qadiimi ah. Beeraleydana waxaa lagu yaqaanaa sasaan bay leedahay. Waftigu ujeedooyinkiisu xogogaalo noqosha ugu badnayd abaaraha iyo duruufaha kala duwan ee gobolka ka jira awgood ayaa safarkan loo soo maray. waxaa tihiin degmadii 14aad ee gobolka la soo maro. Ceel baa ah, ceelkaas waa shallowel. Deynamadii baa ka xumaatay, waa run. Deynamadii wasaaraddii taallaa oo guddoomiyuhu waa ay keenay,
هولقل كيدي بان كوش راسدي دينه بدل لو هيلي لها لكن تا أبارتا أبارتا نمو وان سوار اغني تان سوى سعولي ديغان كوان ايغل انتاس مركا تاس وامد مارتا چرتا او كچرتا دقمدا قبا قبا تليها قيبتا بوليس كا قبال كا توق دير يو برسا كا قبال كا توق دير ايا يغنا كا ورمي حالا دا اي كسوغا يهن تدكا كونال ديغان دا سي اي مرين أبارتا وحاوقو عن حالو فنتا ديرتا مركا وحالي هاي اسكوتا شدا وحي إنه إنه شذا إنه مشكلة مالها لكن سينما هكا بنت لان ليلة هذا نوفيسا ودول كوغينا إلى شتي إنه وحين ما يا صورة كل نقل ما يسوا سفر كني وحكا كداري هاي أفرية تبك الدقمو قبل كتقدر أنو كم رأيني وكورجريد حال راح نورلاد قبل كي يدعان كي يدروف تيكونوا ليين أريما صورنا ما نصعنا وحرشين يا بيدني الله وإن أغنى هاي أدوك ودنك وحاكا تشيرا قبل كان أبار بريب بن آدم إنا الإلهي تيسا أيا لغو درقايا تيسا سيدك دقا إلهي وغير رجيرين أنا صومر ناي ودد كان إهل كان ويدقين يهين قفكي دمير له آدي يا آد بو محايتين أيو دمقان أيا بيالا آنتا يا هراتك هيا يا حالة دا يكسو غن يهين أحمد شافي ورقة تلفيشك سهن برعو أبكى الدهب لاس يا عصريين تأديقين لشركة الدهب شيل معمل موقتها شركة الدهب شيل يكون سوكر لسي أبليكيشن كالدهب لاس أو كوف ديدين إيه إسلام مركز شيلة كوف كوبية بمان بباهيها أديك إيه دهب دهب بي إيه لديقين لشركة ده سمتل وليبا دهب لاس وحاط أبو استعمالي كرتها دل إيه دبادة هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland